wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliland ayaa magaalada Gibile ee xariga kaga jaray isbitaal lagu daryeeli doono dadka dhimirka ka xanuunsanaya. Wariyaha ayaga ayaa warkan ka soo diray magaalada Gibile. Wasiirada wasaaradaha caafimaadka, ganacsiga, warshadaha Soomaaliland iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabile ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu daafuray cisbitaalka dhimirka ee magaalada Gabile oo ay dhismihiisa hirgeliyeen ururka samafalka ee Samakaal oo inta badan ka shaqeeya taakulaynta arrimaha bulshada. Munaasabadani oo ay soo qabanqaabiyeen ururka mutadawiciinta ah ee Samakaal ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay xuqaasha waxgaradka iyo ururada bulshada ee magaalada Gabile. Ururka Samakaal runtii aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa. Muddaan iminka la soo shaqaynayay, waa niman u heelan horumarka degmada, waa niman ka bilaabay meeshii ay ahayd, waa niman u kacay inay wax u qabtaan dadkeenna kuwa ugu jilicsan ee ugu baahida badan. Aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa ururka samafalka ee Samakaal oo runtii xaqiijiyey yool aad iyo aad gobolka Gabiley iyo guud ahaan Soomaalilandba ugu muhiima waxa daboosheen kaalin bulshadina u baahnayd inay daboosho dadka ugu jilicda san ee maanta Soomaaliland ama gobolkeenna ku nool goobtii lagu sameeyey. Barnaamijka iskaashiga dadweynuhu uu yahay mid lagama maarmaana ummad iyo dal iyo gobol iyo degmana lagu dhisi karo. Macnihii tobankii guri waxaa laga soo helayaa laba guri ama saddex guri oo qof aan dariif ahaynin uu joogo. Markay sidaa tahay, waa wax qof kasta oo reer Soomaalilandi uu u baahan yahay gobolku doonaba ha jooge in gobol kasta iyo degmo kastaba la gaadhsiiyo in la sameeyo cisbitaallo dhimirka. Taanaga ah ururkii bilaabay dhismaha cisbitaalka dhimirka Gabile oo ah cisbitaalka ugu weyn ee dhimir ee ku yaalla Soomaaliland. Si dadkaa dibadda looga soo diray lacagta dhammaantood aad bay u mahadsan yihiin. Dhakhtarka dhimirka oo dhammaystirkiisii maanta halkan loo fadhiyo, waxa loo baahan yahay uun nimay ku hadhay hawlahaysaa ee dadaalka in la labalabo oo cisbitaalka maanta la sameeyey inaan halkaa laga gaadhi runtii. Imu kale waxaan maayanaa inaan maayiraho wanaagsan oo afkaro wanaagsan oo diin leh oo dhaqan leh oo xafiisku u furan yahay oo nin walba uu arki karo uu iman karo oo kii wax sharci wan odhan karaa sharciga abaabuleeda waxaa waad leed waa heshaa kii aan sharci lahaynna odhanaya dee waxaa sharciga diidan hore uu ka dabay cad weeye kuwii hore wey nin walba saddex telefoon buu lahaa. Sidoo kale wasiiradani iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabile ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay ballaadhinta qaybo ka mid ah cisbitaalka weyn ee gobolka Gabile. Waxaanu dhagax dhigaynaa maanta hoolka emergency-ga gargaarka degdega ah cisbitaalka Gabile. Dowladda hoose ee degmada Gabile oo runtii aad nooga shaqeeya kor u qaadista adeegyada caafimaadka, hoolkan emergency-ga loo dhisayana maanta iyagu ku deeqay oo dhisaya. Waa Cabdirashiid Salebaan Muuse, Soomaali Kaabil TV, gobolka Gabile.